بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب ملك سو الدنيا دع الذي إذا كجوكتان ملك استو يحلك السيد انتهي ومرك لي برنامج ذي نتحناها أيد كل سعتين أيرو تي في وبرنامج كني سويا لي سنشي وينو ما أنت أكو قاد كسو قادم دونو غيب تلوات فقد هذا بوجا لما قعد بحي مقام كني مقدس كها أو قري قراغ سر مدن قاسم حرسي فرح او كدغن دلكا مريكانكا انتا كدب وحان غوردو اوغدا غلي دونا برنامج كي ناسي انو بالانسان نهي اي اه فاقيدا دا بو غاسي لامغا بحي مقام كي ني مقدس كاها مودانا وادي مغلي ساسو ماها وان كو مغلي اسفي عن ان مركا ان وحاويان وحان ربا انتا نم بلابنين ماشا انشو غوا كندا ما اهان مريكان Okay, that's all about Canada. And Runa Hanti, and when you can see good be done, Mulane, Markale, Ayan, Kuma, Elinia, in Adwili, Rebkan, Katahai, Bernam Shidan, Lohulingway, and Utalagalin in Brussels, Somalia, and Ukus Ogo Habna, Ama, Ayano Tosno, Wayawa Badan, Ogo Rakal Dufen, Ama, Wayawa Badan, Ochel Gaban, Oganteda. Bernamishka, Rebti Hore, Magamke, and Mogadaskaha, Ayawa Badan, Ayam Kakaso Hadanai. qaybta maanta waxay noo maraysay oo aynu qodobkan isdul taagan u yahay waa maxay qeexitaanka Soomaali ama Soomaaliya ku soo dhawaa mudane bismillaahi raxmaani raxiim aad baad u mahadsantahay Faisal Cabdullaahi iyo dhammaan baada Airo TV kelmadda Airona waxaan rajaynayaa Airo inaad u fasirteen mar hore dadka oo aad tusaale ugu soo qaadateen heesta ahay sida ay rageelo ilmo laga xiraan maartay oo ku ahay sida halka noocaas ahay doorka soo bii ku jirtay Airo marka tafsiirka Airo inaad sida u sheegtay maartaynaya waxaan ku soo dhowahay su'aashii waxaan ka jawaabayaa marka su'aashii hore waxaad tiray magaca Soomaaliya meeshii ay noogu joogtay maanta horartu aan ka wadaynaa Soomaa halkii weyn ka wadaynaa iyada oo qeexitaanka iyo waxa uu yahay iyo heerarka soo maray halkaas aynu ka sii wadeynaa insha Allah waay bismillaahir rahmaanir rahiim magaca Soomaaliya waxa weeye laba si aan u kala fasiro mar waa xaq dawlad ahaan marna xaq dad ahaan marka xasid dawli ah marka aan uga jawaabno waxa ay tahay dawlad Soomaali la yiraahdo oo gooni ah oo maartay gooni ku go'an waxa ay bilaabatay xilligan isla ognahay la wada yaqaanno oo maanta ay lixdan jirtahay marka ka horna intii gumaysiyadana magac si dawlad la gumaysatana muddo u sii jiray laakiin waxaan rabaa maalintii ugu dambeysay markii aan ka jawaabayay hadalkii aan iray magacyadan Soomaaliya waxaa magac mar dhow la bilaabay hadal saasaba aan iray marka ujeedkay waxa ay waxaan ka hadlayay xagga si dawlad ahaan ayaa ka hadlayay dawlad Soomaaliya la dhaha laakiin xagga dad ahaan magacu wuu ku jiray waligiis oo magaca dadka Soomaali baa la oran jiray marka magaca Soomaali waxa uu jiray runtii la oran karaa waa magac ama mid ka ugu fac weyn magac jiray ama midka labaad ama kooxd intii ugu horeysay ayaa la oran karaa waa fac tirsanaya malaayiin sano ee aan tirsanaynba boqolaal iyo kumanaan dacdiisu ahayn magacaas isaga ah marka Soomaali inta aanan meesha aan anigu aan ayiday aanan u dhaadhicinan waxa aan rabaa inaan sheego horta sida ala socotaan cilmiyadu mar walba waxay leeyihiin wax la dhaho theory oo waxyaalo la isku khilaafo oo dadka cilmi baarista sameeyey qolba dhan bay u samaysaa qolba waxay ku tagtaa hal fikrad bay qaadataa qolba kale marka waxba isu yimaada marka fikradihii la kala qaatay magaca Soomaali meesha uu ka yimid qoraayada wax ka qorqoreen oo aan badankooda dhaliilay waxa ay dhahaan qaarkood hal fikrada jirta waxay tahay inuu Soomaali ka yimid dadka Soomaaliyeed oo u kala qaybsanaa shan nooc oo wada maal ah shantii maalka ahayd oo markaa midkood uu ka xoog badiyey intii kale ayaa Soomaali timid waase sharci doonaya qolo kalena waxay dhahaan inuu ka yimid magaca Soomaal maxaa geela Soomaal
أنا كسوليس وكو أقول ضعيف سنكواسي واي مركا كو كلنا وحى قبان إن أي تهاي مقع سومالي أي كتن مقع شمال أو آه بلح ذا مركا صدحاس مذهب ويان وحى ماش كتره المذهب تقدم بيسان أنا وسبع عن أيضا يا وأن كو أيضا يا آيات القرآن حتى واي مركا مقع أن فسره الشمس بسيكل جهين قالوا مذهب كود أي طبعا وحي لهان مركي وروحي تري تري قبيلة الصومالية شنطة يا حايان شنطة بوضع مال يا حايان تاسو كسر لسني لقن بقالو كودا يا نور مال ميت كودا كسر لسني وحي كلا حايان دي قبيل كا خالي قاعدة وحي حايان قبيل كا هو دي مال قبيل كا صعب كان سكت مني قبيل اللي يراهو بيمال إلى ما أنت تشره وبيمال قبيل جويان قبيل نوح ليه تري باتشمال وباتشي وباتشون أيضا إلى ما أنت واتشران قبيل نوح على أورين تري تمال تمال كنا ما أنت نقوله يتران وقبيل كتمال كنا يراهو قبيل كنا نوح على أورين تري أفمال أيضا إلى حد ويتران أو أتك أفكو كشقيستا وهذا أبداً يعني كو الدينها كوش قصة وأنا قرنا سومالي قبيلة واحد شرعي كو دايين دينك وهذا يتفت هاي يهدى يتلفت ورنما تاي وحاس ورن كوش قصة أفمال اللي جراه ده يعني قبيل كا ودم في يمرك وقبيل كحوجيستي أو ما جرى ده قاتي وحالة بها سوق مال سوق مال سوق وحال ويان حالها لغرتو ده يعني حركو ده iyo untooda xataa caanahooda waa soc la yiraahdaa marka waxaa la yiraahdaa dadkani waa socmaal oo waxay xoolay ku nool yihiin xoolaleydii baa markaas ka tanbadisay afartii kale oo qabsatay markaasaa socmaal loo baxay marka taas waa hal manaa theory jirta weeyaan waa socmaalkii baa meesha qabsatay theory-ga kale waa mid aan daciifka aan sheegay oo ah يعني قال نبى مقلي نن مرت أنا سؤال سي مركز شعير قال الصومال هاس مر أب صومال حتى أكون أقول أنا ما شفته متى صدحت يا وحيت هاي إن مر عن صومال وكيمي مركي مراكيف أي كإيمان شرين إنديا يا أي وحول بلغش قاعدين شري وسيد الله سبحانه خليج العرب أردن iyo geeska afrikaba wax soo saarku uu ku yar yahay badanaa dadka farsamadu way ku yartahay ilaan qabiilkii yaraantii tumaalna waa kuwa cadaadis la saaree marka waxaa farsamada ay ka imaan jirtay oo qalab hadday tahay iyo dhar hadday tahay iyo kaba hadday tahay waxaa laga keensan jiray india iyo ilaa china ayaa laga keensan jiray sheenaha oo qalab alaabaha digsiyada iyo waxaa laga keenan jiray india oo dharka badanaa laga keenan jiray iyo cuntooyinka qaarkood iyo halkaas markay ka imaanayaan ay kasoo dhaadbaxayaan maraakiibtu ayay waxaa la oran jiray ma waxaad ku xiranaysaa deked laba waaweyn iyo laba yaryar meesha ku yaalay labada waaweyn waxa ahayeen dekedda weyn zeyla dekedda kasoo horjeeda oo ayana weyn waxay ahayd xudayda oo yeman ah labada dekedooda kalena waxay ahaayeen berbera iyo cadan labadaasna waxay labada dekadood oo ku sii xiga afartaas dekadood baa meesha ka jiray marka waxaa la oran jiray markabka marka aad xiranaysid ma waxaad ku xiranaysaa dhinaca midigta mase dhinaca bidixda waa marka yamaan iyo shamaal baa la oran jiray yamaan waa yemiin sida ay qur-aankii ugu qoran tahay yaman oo xagga yaman wey markaas sidii wey yaman ku noqotay shamaalna waa soomaal oo dadka hindida ah haddaad qofka kugu dhow hindi aad eray sha ah markaa weydiiso sha kuma dhawaaqi karaan sac bay ugu dhawaaqaan dad badan oo sidaas sa ugu dhawaaqan way jiraan shacda xataa carabta iyo ku jira iyo soomaaliya laftigooda iyo aan shacdaba karinin markaas shamaaltii somaal bay dhihi jireen somaalkii sida u socotay waataan ognahay inaa hadda hebel somaal ay ku abtirsadaan yani markay abtirsanayaan markay garan waayaan ugu dambeysta waxay iska leeyahaan somaal waa dadka somaal buu gale somaaltii ayaa sii khafiiftay marka
كليه ماشي قاعدة او بدلتي صومال سلا كل قطي هاس فكرتها سا مرك عيدة يا محنكو عيدة يا محنكو عيدة يا آيات قرآن آيات القرآن باوي تربا لقاو الدريام يو هل آيات بان سوقف سنة يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلهي وحو القرآن كسكويري لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور وحو يري وحا إذن كوسوغن حقيقة دي أن غير سبا أن عشر وين با كوسوغن مركا أوز عشر لقد كان حقيقة وحا يعطي سبعين غير سبا وحا يلين في مسكنهم وحا يلين ديغان كودوحي كل حيان عن يمين وشمال جنة تاني بي كل حيان لبا بيروت عن يمين وشمال ان او كالعاه ما عرفتي حق ميدك تي حق بيدح ذا معناه مركا وحاو يان سبا وحال أورنجري دنك الصومالي يم او اسكر لح درسن او هلو الدنعة ايا سبا اي ما عرفتي اي لو اسكر أورنجري ويه مركا يلعب قرد بلقيس يا سلاس يا اي كسو كارتي مركا sabadaas waxay ahaayeen waxa la yiri midigtooda iyo bidixdoodaba beero ayaa jannataani laba beerood baa ugu yaalay can yamiin wa shimaali marka dhinaca bidig midig iyo dhinaca bidix oo marka macnaheedu ay tahay wadanka labadiisa qaybood labada gobol oo wadanka sideeba midig iyo bidix marka aayadan u sheegaysaa waayo aan uga fahmay waxaan uga fahmay aayaddu haddii waxay taagan tahay oo marka qofka lala hadlayo oo ka cabir qaadanaya inuu taagan yahay baabul mantab ilaa iyo inta u dhaxaysa gardafuur gardafuur ilaa baabul mantab inta u dhaxaysa marka aad joogtid waxaa midig ka qabanaya markaas waxaad u jeesanaysaa qiblada waxaad u jeedaa ama maka ama qibladii kasoo horreysay baytulmaqdis ama meel kale oo dadku ay qiblo dhahaan oo betra magaalo la dhaho oo iyadana jordan ku taala saddexda magaaloba waxay ku noqonayaan mid waxay dhacaysaa bari oo galbeed bari bay dhacaysaa midna galbeed bay dhacaysaa dhinaci midigtana waxaa kaa qabanaya bari baa kaa qabanaya oo ah yamaan dhinacii markaa maxaytaa galbeed yaa dhin waqooyi baan ka waday dhinacii galbeedna waxaa kaa qabanaya shimaal oo soomaali ah halkaas marka qofkii wuxuu taagan yahay baddaas la yiraahdo khaliij waxay dhahaan khaliij alcadam bay dadku dhahaan laakiin buukaygii phd-da waxaan ku taliyay oo maratay qodobo badan u cuskaday in la dhaho khaliij alberbera khaliijka berbera in la dhaho berbera golf taasaa ugu xaq leh marka berbera golf ayaa taagan tahay oo badda ah qibladii baan ugu jeedaa waxaa midig kaa qabanaya yeman bidixna waxaa kaa qabanaya soomaal oo shimaal markaas ah sidaasay tahay taas halkaasaan aayaddaa marka uga caddaystay laqad kaana lisabain fii maskanihim macnaha maskanka marka uu ilaahay leeyahay ma ahan meesha deegaanku ma ahan deegaan maskan waxaa loo qaada guri keliya loo qaadanaya guri keliya ma ahan hal wadan oo aan meel kale goysa lahayna ma ahan sababta waxay tahay haddii la yidhaahdo yeman dhexdeeda weeye yeman dhexdeeda xaggee baa midig ah xaggee baase bidix ah sida ugu kala garan haddii qofku uu meel taagan yahay kadhig sanc uu dhex taagan yahay sanco marku dhex taagan yahay ma xaggeeba u jeedaa macnaha haddii dhinacan midig la dhaho hadduu xagga kale u jeesta ka waran xaggeeba uu ka imaanaya afarta beenaja waa isku dhex yaacsan tahay laakiin midaan waa wax cad oo wax kala goynaya oo xariiq ah baa maarata ku jirta aayado kalena maraja albaxrayn yaltaqiyaan baynahuma barsakhan laa yaqiyaan iyo aayadda suurta aayadda ka sheekeynaysa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu khabar u imaanayay oo kaleeto marka waxa weeyaan labada badood dhexdooda waxa weeye waa meeshaas aniga mar walba ay tilmaanta ah oo calaamadu ay tahay badda marka waa hagaag aad baad umahadsan tahay waxaynu u gudagali doonaa qaybta labaad ee barnaamijkeena
dadka imika kusoo biiray waa barnaamijkeeni Soyaali Sinji aynu ku faaqidayno buugga la magacbaxay maqaamkeena muqadaska ahaa oo ah qaybta labaad maanta. Mudane si aan waqti uga faa'iidaysano, su'aasha labaad waxa weeyaan waxaad buuggaaga ku sheegtay Soomaali ayaa waarid u ah dadka oo dhan. Ku soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم مرك عن لا هي سومالي أيا والد أه تك أدن وحوي وحان دورها أي وحيا لفر دور وحبان مارتي بسكبي دور كاس وحان بسكبي وحوه ريا مرك وحوه ريسي وحان شاقي إن قبرية دي أنا قبرية أي يحاور een badana adduunku aadam qabrigiisa dadku ma wax sta u sheegsheega way yaryihiin laakiin waxaa aada loo sheegaa qabriga maxay tahaa xawa qabriga xawana markii aan dul istaagay saddexda qabri macnaha maanta adduunka looga siyaarto waxaa ii soo baxday inuu qabriga kan soomaaliya inuu yahay oo ka Soomaali ku yaala kan Soomaali ku yaala oo buurheyba ku yaala ayaa laftigiisa waxaa jirtaa dhulku maxayta wuxuu leeyahay xoogaa hoostu ka fidfidayaa weliba geeska africa meesha horn of africa la yiraahdo dhulkeedu waxay weeyaan sida jasiirad bay awl ahaan jirtay mar waxay ahayd in adduunka maalid uu isku wada degan yahay oo india meesha ku deganay ilaa Australia ku dhaganay mar kale tana way kala fuqday markay kala fuqday marka waxay noqotay meel island oo kale oo waxay noqotay peninsula oo kale taayay noqotay haddana badii qaybtii qaybba aasantay oo dhulka hoos hadda ku jirta oo la qiyaasayaa inay mar dambe soo bixi doonto oo haddana dib u soo noolaanayso halkaas marka waxaad garan kartaa dhulku wuu kala fidfidayay tartiibtaas oo kala fidfidayay kala fidfidkaas oo yar kala fidayay ayaa waxaa dhici karta meesha buur haybe aan hadda uu qabriga looga siyaarto dadkii siyaarada jeclaabaa mina xagga u sii batay laakiin inay kasoo yaro durugsan tahay oo soo gaarsiisan tahay ilaa iyo dhulkan maaragtay la yiraahdo ara hawd inay soo gaarsiisan tahay baa dhici karta oo iyagana hawdkaas ay leeyihiin meel la dhaho waxaa ku taalaa dhulkan hawd ku taala yaa la yiraahdo raad nebi oo raad nebi baa la dhahaa nebiga waa ceel qodan oo qof raadkiisku oo eg markaasa waxaa la dhahaa nebigaa istaagay halkan nebi aadan baa istaagay raad nebi aadan la dhaho nebigaa istaagay la yiraahdo meeshan taasna waxbaa waa isku keenkeenaysaa hadalkii kasoo tag xagga cilmiga marka aanu dhaadhaco xagga cilmiyan waxa ay tahay sida tan soo socota in dhulka soomaaliya sideedaba macnaha dadka biniaadamka bilowgii si horeeta aan kasoo qaadno xagga diinta oo noo dambeynaysa ayaan laiga degdegin waxa weeyaan marka ugu horeysa qofka macnaha qaadanayaa waxaa la yiraahdo hablo group E3B1 hablo group E3B1 waa xawayaan waa DNA oo ah mar walba biniaadanka ay ka dhexeeya biniaadanka oo dhan ay wada haystaan laakiin DNA-gaas marka dadka ugu badan ee haysta adduunka waa dadka soomaalida oonaa 700 lagu xisaabayo maadaama ay dadkaas ay soomaalidu haystaan halkaa waxaa cilmi baaristu ay ku tusinaysaa in d n a-ga cidda qaybisa ee kala firdhisa ee ummadaha kale ay ka qayb qaataan ay soomaali tahay soomaalidaas baa d n a-da marka laga qaataa weeyaan halkaasaa ku tusinaysaa hablo 3B1 kaas waa daliil weye daliisha kale waxay tahay qolooyinka sidii binaadamku ku bilowdaan waa mas'ala khilaafi ah oo ay culimmada waxbaarbaarta ay isku khilkhilaafeen marka kuyawo kamid ah waxaa kamid ah oo khilaafyadaas qeyb kamid ah waxaa la yiraahdaa southern truth inuu binaadamka southern truth uu kasoo bilowday halkaas meesha kasoo bilowday ay tahay ama ay tahay qixii ugu badnaa ee tubta koonfureed taas qixii qaxaas waxay tahay in geeska africa mar laga qaxay
wixii la qaxayay, marka meesha laga qaxayay waxay ahayd Horn of Africa. Yahay Horn of Africa marka aan leeyahay waxa ay tahay waa dhulka maanta loo yaqaano Soomaali Galbeed, ayaa ugu weyn oo Horn of Africa-da saxda ah oo kasoo bilowda dhulkaas. Waxaan kasoo bilaabaynaa Harar, Hawaas, Hawd, Hob iyo sidaa xeebta ula soo noqo Hargeysa ilaa iyo Saylac, sidaa kusoo xir. Intaas baa geeska Africa la dhihi karaa oo Horn of Africa ugu weyn. Marka halkaabaa laga qaxay, waxaa la dhahaa marka qixii ugu weynaa ee tubta koonfureed. Qaxaas isaga ah waxa uu dhacay 70,000 oo sano ka hor. Marka haddana waxa weeyaan qaxaas dadkii sii qaxayay waxay kala gaareen ilaa Australia, gaareen Yurub, bay gaareen intaas dhan bay sii kala hayaamayaan. Qaybo kale waxay sheegayaan haddana ilaa iyo in ay ahay 700,000 oo sano ka hor oo qax kale oo meesha ka baxay oo laga qaxay, kaasoo qaxaasna oo carabta qaxi ay ku samaysantay yahay. Markaas dhankaas oo dhan marka la fiiriyey, waxaa soo baxaya bini-aadanka marka horta noocyo baa la leeyahay badan inay soo baxeen. Noocyadaa soo bax ay dadku waxa weeyaan waa sida ay kala qaateen tiyooriyaalka. Waxaa ka mid ah tiyooriyaal sheegaya marka waxaa isku khilaafsan yahay in dadku ay ka yimaadeen dad ahaan iyagoo ah sidaas ku dhasheen oo sidaas ku jireen, iyo maya dad ma ahayne. Marka hore waxaa daanyeero iyo dad bay ka dhex dhasheen, dad isguursaday, taasna waa wax jira, mani waa nala qaldanta, waa qalad. Laakiin hadda wixii waa dood jirta weeyaan, sidaasaan ka wadaa. Tan kale waxa ay sheegaysaa dadku way jireen, laakiin dad waxay ahaayeen dad dabaalahay ahaayeen oo micnaha dad waaweyn, feero waaweyn, waxoogaa maaragtay caqliga laga si ka ah bay ahaayeen bay leeyihiin qaarna. Qaababka isaga ah marka aad soo dhiraandhiriso, waxaad arkaysaa meelihii lagu sheegayo kulligood oo ay joogeen waxa weeyaan waa geeska Afrikadaas. Geeska Afrikada kale ma ahane, waa dhulka maanta loo yaqaano Zeyla ilaa iyo Harar ilaa iyo hoosta usoo dhaadhac ilaa iyo Hobyo. Intaas ayaa ay waxo dhan kusoo aruurayaan dhulka dadkaa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah marka waxyaalahaas haddana lasii sheegsheegay, horta dood kama taagna, laba iskuma khilaafsana in bini-aadamku uu ka yimid geeska Afrika. Geeska Afrikana waa Soomaali waxa dega, dad kale umaba degtaba, oo Amhaara waxay degan tahay dhinaca weeye, ma ahan geeska Afrika ma ahan. Tigreeya dhinacaas kawaasii sii degan tahay, Oromosi xaggan kale sii degan tahay, hoos weeyaan geeska Afrika oo runta ah waxaa degan waa Soomaalida, ama hadda Itoobiya u xisaaban, ama Soomaali u xisaaban, Jubbaland ku jirto. Intaas baa geeska Afrika sida saxda ah. Waxaa laga helay marka raqdii meydkii ugu da'weynaa ee dunida soo mara, waxay ahayd gabar la yiraahdo Lucy. Lucy baa loo bixiyey gabadha iyada ah. Waxaa raqdeedii laga helay meel geeska Afrika ah ku taala oo Rift Valley ah. Rift Valley qarkiisa meesha uu ku dhammaanayo. Waxaan mar aan dhegaystay adiga oo safar ku maraya dhulkaas, malaha Rift Valley adaa indhaha ku soo arkay oo waa garanaysa dhammaadkiisa. Halkaas ayaa laga helay oo xoogaa Harar iyo Hawaas ay soonaheeda ah. Gabadha iyada ah Lucy baa loo bixiyey. Waxaa la sheegay meeshaas inay sida ay u dhimatay marka la baaray, inay ahayd geed korkiisa ay habeen seexatay, iyadoo habeenkii geedka hurdana marka intay dheelalowday ay soo dhacday, marka ay halkaas ay ku dhimatay. Marka kaas gabadha iyada ah marka la fiiriyo oo taariikhdeedu caan tahay oo qofka ugu daaweyn ay tahay hadda adduunka, inta lasoo helay meyd lasoo helay, waxa ay tahay waxay ka timid waa dhulka Soomaaliya, meeshaas ayay laga helay meydkeeda.
qiyaastii 30 jir bay ahayd baa la sheegaa. Marka meeshaas aniga waxaa lagu baarayaa waxaan cilmi ma ogtahay, warun. si cilmi saa lagu baarayaa wadaxdii iyo wixii iyo qaabkay u dhacday iyo waxsana lagu soo saarayaa. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho fossil fuelska oo laga baaro batroolka. Batroolka la baarayo waxaa lagu ogaanayaa dhulba dhulka uu ka guunsan yahay oo ka da'weyn yahay, waxaa laga helaa dhulkaas isaga ah batroolka laga helaa. Batroolka si uu kala qiimo badan yahay soomaaliya, marka gymnastic iyo waxyaalaha batroolka laga helo o dhan marka la baaro waa meesha ugu da'wada weyn weeyaan. Sidaas darteed baa wadamada meelo dariska ah ee khaliijku ay u yihiin meeshii markii soomaaliya dadku ay ka tageen. Yeman bay tageen, sacuudi bay tageen, masar bay tageen, sidaasay u kala socdeen. Dhulkaasaa marka hadeer batroolkoodii laayaa, laakiin dhulka soomaaliyana uu kasii batrool badan yahay, waayo batroolkaas haddaan kaa dhexgalo qodobkan weli waanu ku guda jirnaa. Labaad, dhinaca diinta markaad eegto Soomaaliya ayaa waalid u ah dadka adduunka, bal dhinaca kusoo dhawow si aynu barnaamijkeena usoo koobno. Okay, ha dhinacaas isagaa marka waxa uu yahay dhinaca diinta marka aan ka fiiriyo Soomaaliya waxa weeyaan waa asalka ama hooyada diinaha oo dhan. Sababta aan ku gaaray taa waxay tahay waxaa jira aafaar laga helay Soomaaliya oo ay ka mid tahay kuulal iyo tusbaxyaal iyo waxyaalo noocaas, waxyaalaha diinta loo adeegsado, waxyaalahaas diinaha loo adeegsado oo laga helay Soomaaliya. Aan kaa dhexgalo adoo raalli ah, mudane qodobka waa qodobka saddexaad soomaa iminka aad dul taagan tahay. Ha, laakiin kii hore laftigiisa ma soo gebagabeeya? Soo gebagabey qodobka labaad si aan qodobka diimaha oo dhan ayaa salbay Soomaali u tahay si aan u galno qodobka labaad. Soo gebagabey. Okay, qodobka labaad marka haddaan soo gebagabeeyo waxay tahay Soomaaliya inay hooyo u tahay adduunyada oo dhan. Waxaan ku caddaynayaa marka xaggaas cilmiga la dhaho anthropologyga iyo cosmologyga iyo waxaas oo dhan oo Soomaaliya waxaa waxyaalaha laga bartay baa xataa u daliil ah. Waxaa laga bartay luuqadda Ingiliishka, erayo badan oo maanta ku jira Soomaali baa laga bartay. Xaribiga waxa weeyaan waxaad arkaysaa asalkiisu inuu af Soomaali ahaa ee Soomaaliga uusan asalkiisu xagga ahayn. Maxaata waxaad arkaysaa oo kaleeto waa marka cilmi baaris dhabar la galo, magacii Soomaali waa anaga sheegnay oo waa shimaalkaas oo macnaha luuqadda af carabiga maanta loo yaqaano asalkeedu waa luuqaddii Soomaaliga oo markaa lahjado sii noqnoqotay xaggaasii aaday. Tan Soomaaliguna dabcan sii khayirantay. Waxaa kaloo jira markaas cilmiyada la dhaho markaas cosmologyga iyo oo waxay sheegayaan in dadkii ugu horreeyey ee adduunka xoola dhaqasho laga bartay waxay ahayn Soomaali. Xoolaha in la dhaqan karo gebigeedaba bani aadan ma aqoonin Soomaaliga u bilowday oo geel iyo cari iyo lo iyo dhaqatay. Marka halkaas qolada ku doodaysay dadku inay ka dhasheen daanyeerka la dhaho shimbaasi iyo dad isguursaday iyo waxa ay ka dhasheen iyo ayaga fikirkoodii waxa uu noqonayaa fikir daciif ah, laakiin fikirka meesha uu ay dhahayaan shimbaasiga iyo uu joogay baa waxay tahay geeska Africa oo markaa hawd ahaa. Waxa marka dadku ay sheegaan noocyada la kala sheego dadku soo mareen waxaa ka mid ah abiska, xilliga abiska inay ahaayeen homo aid xilli la dhahayn jiray, homosapien xilli la dhaho, xilli la dhaho homo habilis oo noocyo kala badan la inuu jiray, iyo xilli la dhaho isaguna ah dad u ekayaal oo markaa dad loo gadismay. Wixii o dhan marka waxyaalahaas marka ay ka sheekaynayaan waxaad arkaysaa inay ka sheekaynayaan dad qaraabato ahaa oo waxaa ka fahmaysaa marka dad bini aadan caadiyaa jiray, laakiin waxay u nool qiimahay ku noolaayeen oo sida xayawaanka ayay iscayrcayrsanayeen, marna ayaga la cunayay marna ayaga la cunayay. Oo tusaale waxa u ah gabadhaas ugu daweyn inta raad la soo helay Lucy la dhaho waxaa ku xiga wiil, wiilka waxaa la dhahaa Turkana boy oo dhulka Turkaanada laga helay. Waa wiil marka qaabkiisa ad aragto Soomaali meesha taagana Turkaanadan Soomaalida waaba iska Soomaali waaba aragtaa. Marka Turkana boy iyo siduu u dhaqmaayay marka la fiiriyo iyo gabadha iyo waxay ahayn dadku waxay isaga dhex jiraan meel ha degaan, laakiin sida libaaxyadoo kale meel u wada degaan ayay iyaguna saa meel u degayeen oo isku socdeen. Kadib marka guryo samaysadka xagga diinta waka
markay guryo samaysanayaan oo degayaan oo dhar samaysanayaan oo xasilayaan, waxay tahay waa marka Nabi Idris alayhi salaam halkaas oo Idris ayaa macnihii wuxuu yahay sida ku qoran kutubta diinaha oo dhan oo theological dhaha iyo taariikhdaba uu yahay qofkii ugu horreeyay ee bara dadka sida dhar loo samaysto, sida kaba loo samaysto, sida markaas in ilaahay la caabudo, in waxaas oo dhan si fiican barashada halkaas magaalaynta ka bilaabatay. Magaalonimadaas ayay sidaas ay bini aadan magaalo ah oo sax tafan ay ku noqdeen halkaas weeyaan. Marka su-aasha saddexaad ee barnaamijka aan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan, diimaha oo dhan ayaa tiri ayaa Soomaali ayaa sal u ah ama budig u ah, kusoo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inay sidaas tahay, kow horta waxaa ii caddaynayaa isla aayaddii magaca Soomaalida aan ku sheegay oo ahayd laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Waxaa weeyaan aayaddaas marka oo Soomaalidii ku sheegaysa badii inta sheegta lasoo istaaga dhinaca midig iyo bidix loo kala saarayo, waxay tusinaysaa in halkaa asal diintu waxay ka hadashaa dad markii hore diin haystay baa tusaale loo soo qabsanayaa, oo diintii ay ka halhalleeyeen oo fisqi sameeyeen si cashar looga barto. Marka dadkii iyaga ahaa waxay noqotay meesha inay diintu kusii horreysay bay tusinaysaa. Waxaa kaloo ku tusinayaa waa mawduuc aad u dheer oo hadhow goonigoonanta in loo kala isticmaalo, qayb baan kasoo qaadanaynaa maanta, waa isku dulmar baan ku sameynayaa. Waxaa ka mid a marka qalabyada laga helay maxayta Soomaaliya oo aathaarta ah oo maxayta tusbaxyadii iyo waxyaalahaas dhan aan sheegsheegay ah, waxaa ka mid ah dhaqanka sida hadday tahay tufta iyo tahliisha iyo kuwaasoo dhan oo ay Soomaalidu la wadaagto diino ama diin ku sheegyo oo maxaato ka jira eshiyada fog oo ah confucianismka iyo sarostic diinaha laisku dhaho iyo buudda iyo hindu iyo inay cilaaqaad halkaa la leeyihiin. Waxaa daliilo u ah baaritaano haddeer maaragtay gobolka waqooyi galbeed meesha ka jirto ceelgaal la yiraahdo ama ceelgeel. Ceelgeel waxaa laga helay raadad masawiro tusinaya dadka Soomaalida ah oo markaa lo micnihii inay lo caabudayeen meesha ay maaratay sawiradii ka muuqato lo'dii iyo say u dhigdhigayaan. Marka waxaa jirtay beri markaa lo meesha lagu caabudi jiray ayaa halkaa ka muuqata. Waxaa ka mid ah dhulka Soomaaliya oo xeebta Soomaaliya oo dhan waxaa ku teedsan meelo la yiraahdo xabaalo ambiyo. Xabaalo ambiyo waxay kasoo bilowdaan ilaa iyo qardho ilaa iyo zeyla inta xagga kasii xigta oo dhan intaas waxaa ku jira xabaalo ambiyaa daadsan oo meelo la leeyahay nebiyaa ku ahsan oo dadku taariikhda isu sheegsheegayaan. Marka maxay xabaalo ambiyo halkaa ula doonteen? Dhinaca Soomaali galbeed haddaa sidaa dhacdo dhulka ogaadeen inuu dhaho, waxaad arkaysaa qabri bayax, qabri jiqo, qabri ku intaasoo maxayta qabriba aad arkaysaa oo dhul magaalooyinko magacyadooda oo dhan waa qabri weeyaan. Maxay qabriga marka maxaa loo yiri? Waa meel la xuso oo maaragtay sheekh baa lagu xusayay ama awliyo ama nebi baa lagu xusi jiray. Marka waa qabrigii bayax baa la dhahaa, waa qabrigii jiqo, waa qabri daharo, waa qabrigii daaraha lahaa weeyaan. Waa qabriyadaas marka oo ah tusinaysa raadad waaweyn oo ama nebi ama weli ilaahay meesha inuu ku caysan yahay tusinaysa. Halkaa waa diinihii bay tusaale ka siinaysaa. Aan hoos u dhaadhacno xagga diinta, marka tawraad marka aan dhahno, tawraad waxay tusinaysaa wax daliilo badan baa ka muuqda tawraad in ay asalkeedii ka bilaabatay geeska Africa ay ka furtay oo xaggaas sii aaday marka Israa'iil yaalkaas, waa kitaabka tawraad weeyaan. Waxaa ka soo horreeyay suxufi Ibraahim, isagana waxaa weeyaan meesha uu ka bilowday waxa weeye waa maka. Maka marka ay ka bilaabatayna magaca Soomaaliya
waxa weeyaan mar waxay isku xukumi jirtay dadka Soomaalida xukumi jireen ama dowlad ay ka dhisnayd isku halmid ah ilaa Sanqa ilaa Maka ilaa iyo dhulkaas Soomaalida oo dhan baa hal dowlad ahaa. Marka waxa weeyaan markii Maka ay diinta ka bilaabatay, macnaheedu Soomaaliya ka bilaabatay, Maka marka aad joogtid Saylax waxay ku jirtaa waa kuwa mugeed muuqda weeye oo ku dhowda halka marka Ibraahim iyada ka bilaabatay Tawraad baa ku xigtay iyadana halkaas dibiilo badan usiile Injiilka markaas Nabi Ciise calayhi salaam waxa weeyaan waxaa taariikhdu waxay qoraysaa kuwda ugu horreysay horta markaad akhriso waxaa la yiraahdaa three wise men qisadaas waxaan dhihi karaa waa xadiid oo ah kitaabka maaragtay xadiid kristaan aan dhaho xadiidka isagaa waxa uu sheegayaa saddex nin oo saddex boqor ah ayaa ciise habeenku dhashay u yimid markuu saac u dhashay adigoo maalin iyo laba guri jiray waa u yimaadeen saddexda nin maxay ahaayeen mid wuxuu ahaa boqorkii dhulka soomaaliya boqorka ka ahaa oo masuuradoodii waa meesha ku yaalo nin soomaaliya caadi ah isagoo faras wata masuuradii dee laga qiyaastay wey marka boqorkii soomaaliya ahaa isaga ayaa markii ku riyooday inuu dhalanayo Nabi Ciise la sugayo inuu dhalanayo habeenkaas meesha ka dhalanayo Baytulaxm ka dhalanayo marka markuu ku riyooday isla markiiba waxa uu la xiriiray boqorkii Yaman oo markaa ka go'day meesha markii ka go'day Yamanta uu la xiriiray haddana wuxuu la xiriiray boqor kale oo adiga Khaliijul Carab oo dhan boqorka ahaa isna ayuu la xiriiray saddexdaas boqor Khaliijul Carab iyo xataa Masar micnaha qaybo ka mid ayay isku haystay saddexdii boqor wuxuu kusoo riyooday macnaha waxba xoogaa waqti kasoo riyay waqtigaas isku xirtaas sameeyey fariimo diray degdeg waa la isu yimid maalintii dhashay maalintii ka laba ahayd way yimaadeen iyagoo fartoodii iyo qalabkoodii wata hadiyado wada waxay wadeen meerax iyo meydi iyo malmal iyo maxay tahay subag seexana iyo dhar iyo intaasay wadeen cunugii lagu habo iyo wax cunugii lagu qabto bay soo qaadeen markay keenaan meesha yimaadeen waxay u yimaadeen macnaha boqorkii ilan waa niman boqorra ah waa inay boqorka horta iska xaadiriyaan oo laga badkii soo galeen macnaha fiisa dalkugalkoodii islaas boqorkii ugu yimaadeen Herod la oran jiray marka dhulkaa haystay Herod waxay ku yidhaahdeen wiilkii ismasiix baa dhashay meesha ku dhashay mataqaan markaasay hadalkiisa uu garan waayay wuxuu yiri maba ogiba warba ma hayo waayahay wuxuu yiri inta tagtaan oo soo raadisaan markaad soo ogaataan ii soo sheegaana aan u tago oo meesha aan kusoo ixtiraamay waxaan he was worshiping mana waa uu tixgelinayay weeyaan marka tixgelintii markay soo dhaqaaqeen ayuu boqorkii soomaaliga ahaa soomaaliya ka tegay waxa uu ku yiri wareeyay ninkaas aan arkay indhihiisa ka arkayay wiilkaas ilmahaas hadda dhashay yaana u sheegeen inuu dilo rabaa wanaag uma soo booqan doono marka aan ka tagno yaan aan ka qarino sidii baan jiri wiilkii way u tageen adigoo hadiyay bay u dhiibeen ayagana dariiqyo kala duwan qaadeen kadibna taariikhdu waxay tusinaysaa ciise laftigiisa taariikhdu waxay sheegtaa oo kristaan dhan wax kalama yaqaaneen waxay sheegaan habeenkii uu dhashay iyo habeenkii uu 30 jir ahaa marka 30 sano xaggee buu jiray weeyaan 33na waa marka ugu dambeysay marka 30 sano kale xaggee buu jiray waxay sheegaan marka inuu Masar jiray inuu bad ku dhex jiray raakiib badaa ka shaqayn jiray waxaasna marka waxay ku tusinaysaa ama Masarna ha joogo Soomaaliya inuu joogay intaas ayay ku tusinaysaa waxaa ku soo xiga buddhiga yaa u ah marka masiixiyadda ciise masiix waa nabiga ilaahay soo diray laakiin xawaariga ugu horreeyay oo gacanta ku dhigay oo sida awlo karsatay ku ahaa waxa uu ahaa Matthew wuxuu ahaa marka wiil ka tegay geeska Afrika aabihiis iyo hooyadiis ka wateen halka Falastiin uu joogay kadibna maalintii ugu horreysay ciise markii uu dacwadiisa bilaabayay ayuu arkay isagoo meel xafiiska canshuuraha beriga ka shaqeeya meesha fadhiya canshuurihii u kala taagsan yahay waraaqihii iyo waxaa uu soo dul istaagay markaasuu gacanta ku fiiqay yuuroriyaha adiga yuu haa soo bax adiga
warqadihii meesha taasina uu iska soo dhaqaaqay. Markuu saa usoo dhaqaaqay buu yiri saacadda laga bilaabo waxaad ila gelisaa dacwo faafiskan tawxiidka iyo ahla toobadkeena ah. Sidaasuu Matthew ku socday. Kadibna qisadu waxay leedahay, waxaan qisooyinka aan soo helayo waxa waaye waa xoogaa moral waxay geli karaan aad muran u wax gelaya weeyaan, laakiin dilaagkayga aan ku kalsoonah waxay tahay in ay markii dambe oo la leeyahay habeenka markay isku dayeen inay isku talaabta ku khudbaan oo ku dilaan oo balse Ilaahay uu moodsiiyey inay dileen oo aysan se dileenin, markaa iyada ah inuu kasoo tegay halkaas isaga oo Matthew iyo hooyadiis oo markaa kaniisadda waxay ahayd ministerkii ugu horreeyay kaniisad aad noqotaba ahayd kaniisadda aasaasta iyo Ciise iyo kulligii inay soo baxeen Soomaaliya kusoo noqdeen. Waa qisad aad u marka muran dheer gelaysa, mar dhan bay ilaabahay diyaadiladeeda. Waxaa ku xiga waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa marka meeshaas waxay ahayeen dadkaas waddankii ugu horreeyay ee adduunka waddan noqda. Taariikhdoo dhan Google adaa gelisaa ka helaysaa. Waxay leeyihiin Ethiopia ayaa dowladdii ugu horreysay adduunka samaysanta ah. Marka Ethiopia maxay magaca Ethiopia waxaa la bixiyey mardhow, waxa uu ka kooban yahay waa wejigii gubtay oo inkaarta qabay Camarul Macnaca oo afbaalka af Greek ah Ethiopia weeyaan. Marka magacyada jiray dadka magacooda gadisay waa Ethiopia, laakiin magaca Soomaaliya asalkii weeye. Waxay tusinaysaa meesha iyada ah dadka meesha deganaa, magacan Ethiopia dadku hadda qabsanayaan, dadka meesha deganaa dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, welina lagama soo wada xaaqin. In badan waa laga ceyceyriyey, laakiin weli kama dhammaanin oo dhulkii weli way degan yihiin. Ilaa haddana sidooday ay u yihiin Soomaalidaas u yihiin. Raalli ahow, geesi lama gaagixiyo Professor Qaasim, barnaamijkii aad buu inoola dheeraaday. Qaybtan dambe, labada qaybood dambe dib ayaynu kasii wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa anagoo barnaamijka soo xirayno? Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa waa marka ugu horreysa anagu wax aan baarayno horta waa cilmi baaris, waxaan ma ahan sidaanay tahay oo wax qur'aan iyo xadiid iyo ma ahan, waxa weeye waa cilmi baaris. Cilmi baaris marka la sameynayo saxna way noqotaa, qalabna way noqotaa, waa qofka sida ay la noqotay intii baaristiisa inta ay la noqotay weeyaan, taas waa in la ogaadaa. Midda kaleeto waxa weeye qofkii marka waxa uu soo helay inuu wixii sidoodii u sheego, markaan lahay dadkiiba heerar soo marmaray ma aha anigii ina aaminsanay, laakiin sidaasay tahay oo lasoo helay, waa in dadku taa ila gartaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ogaano ujeedkeenu waxa weeye wax kale ma ahane sida buugga aan ku cinwaaneeyey maqaamkeenna muqadaska ahaa ayaan iri, maqaam meeshii aan joognay iyo martabadii aan joognay ee muqadaska ahayd ee maanta dhulka nala kasoo geliyo nala ka baabi'iyey baa marka waxay tahay micnaha inaan dib u baahno oo raadino. Soomaaliya marka dadka Soomaaliyeed waxa maanta meeshaan gaarsiiyey waxay tahay in ay ayagu isnaceen, ayaga qofkiibaa jirkiisa nacay, magaciisa nacay, taariikhdiisa nacay, qof walbana saasay noogu dheeraatay. Hal tusaale aan usoo qabto, buugan markii aan qoray waxaa dhacday magaalada Torontan joogaa ee Canada, waxaa dhacday masjidka Soomaalida ugu weyn xilliga maqribkii ah ayaa sheekha ugu weyn sheekhyaalka da ahaan iyo cilmi ahaan iyo kulli midka looga dambeeyo, sheekhaas baa soo istaagay, buuggeedu soo qaatay, waa maqribkii dadka dhan markay isu yimaadeen. Markaasu wuxuu yiri meesha muxaadaro ka furan oo wuxuu yiri walaalayaalow, ninkii doktorka aad dhahayseen maxaa ambiyadii Ilaahay buu u gafay, nebiyadii Ilaahay buu caayay, buuggaas waxa uu ku qoray ambiyadii Ilaahay oo sharafta lahaa inay Soomaali ahaayeen buu ku qoray, bal fiiriya dembiga intaa laad. Marka dadkii qaa way wada naxayaan marka intaas arkaa, laakiin waxaynu garanaynin horta war nebigu soo dad kama soo dhexbixi lahayn, soo dhul un kama dhexbixi lahayn, dhulkase oo Soomaalidu degan tahay dhul ma yahay, Soomaaliduse dhul Ilaahay ma yahay, Soomaaliduse dad Ilaahay ma yihiin, ko taas oo nebigii ka baxa saxaraha aad aragtay nebiyaalka waad u ogolaatay, maxaad dhulkan Soomaaliyana ugu ogolaan lahaday? Taas waa mid horta bal eexda, macnaha dad dhulkaagi baad eex ka tah oo ka eexinaysaa. Waa midda labaade, nebi yaa loo soo diraa? Nebi in dadka loo soo diraa
ma aha dadkii wanaagsanaa, dadka xun baa loo soo diraa nebi. Oo maxay tahay dhibka badan, dadka wan wanaagsan wayba iska fiican yihiin oo balaayo ma qabaan, waxa laga shidaba ma jirto, laakiin dadkii imtixaanka noqday ee tilada badan ayaa ambiyadu ay u badan yihiin, taasoo kale waa inaad ogaataa. Marka lagu dhahayo waxay dhahaan soomaalida dhan iska aaminsanyihiin, ambiyadoo dhan waxay ka baxaan, waxay kasoo baxeen maka iyo baytulmaqdis, intaasay taagan yihiin. Ma ahana hadday yihi kristana, hadda waa meelihii ugu dhibka badnaa weeyaan. Ma ahan sharfid la sharfay maba noqon karto, way noqotaa nebiga in waa sharaf nebiga inuu kaa dhex dhashay, laakiin haddana macnaheedu ma ahan in aad fiicnaantaada awgeed nebiga lagugu soo saaray. Waadoo qof caafimaad qaba yiri dhakhtar baan ku darayaa, marka ma suurtoobayso. Midda kale waxa weeye, anigu waxaan baarayo, waxaan ku baaray cilmiyada ah, cilmiyada ay dadku isticmaalaan, waxay isticmaalaan DNA sida anthropology iyo waxyaalahaas, iyo waa la baaraa, waa gooni, waxay cuskanayaan tahay. Qaar luuqaday raadiyaan luuqada raadkeeda, qaar waxay raadiyaan dhaqano, qaar waxay raadiyaan raadad, waxay raadiyaan firir hore iyo biro, iyo waxbay baarbaaraan fandaalo iyo meel kasoo helaan. Anugu marka intii oo dhan baan isku dhex darayaa, oo diinihiina ku darayaa. Anoo diinihiina diinaha sabaawiga ah abrahimiga waa gooni ay asal yihiin, laakiin diinaha kalena ay tusaale ii noqonayaan, oo laga yaabo inay kuwaasi beri hore ahaan jireen risaala samawiya, oo risaala samawiya ay ahaayeen risaalada samaawiga ahaa ay dadkii haleeyeen oo kharkharibeen. Darta ujeedada igu kicisay waxaan waxay tahay taariikhdeenii oo la dhacayaan arkay, oo ay sheeganayaan dad kale maana, dadkii noogu dhawaa baa loo tiirinayaa. Waxaa laleeyahay waa Amhaara iyo Tigray weeyaan, waxa taariikhdaas lahaa, xaggee bay ka yeesheen? waa geesi lama gaagixiyo mudane Khaasim, waan soo gunaanadeynaa barnaamijka. Daawadayaasha qadarinta leh ee nagala socda Aero TV, barnaamijkeena maanta Sooyaal iyo Sinji aynu ku faaqidaynay buugga maqaamkeena muqadaska ahaa ee uu qoray Barfuse Khaasim Xirsi Faarax. Qaybtii labaad ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kale ee aada muhiim u ah. Barfuse Khaasim, waan kaaga mahadcelinaynaa mar kale. Waa hagaag, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji. Wixii tala iyo tusaale waxaad nagu soo gudbin kartaan airo@gmail.com ama airotv@gmail.com. Wixii intaa ka dambeeya waxaan idin leenaa fi amaalina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.